asalaamu As calaykum soodhowaada asxaabay sheeko-sheeko nin reer mudug ah oo ugaabna, aad ugaabnaa ayaa ku soo baxay meel dad aad isugu xoonsanaayeen ama dad badani isugu yimaadeen magaalada xamar ama muqdisho oo markaa ku cusbaa wuxuu isku dayey inuu eego ama arko waxaa dadkan isku keenay laakiin waa u suurtogeli waysay maadaama uu aad ugaabnaa mid meesha ka soo baxay ayuu weydiiyey war maxaa meesha ka dhacay ki yaa ugu jawaabay war muun ayaa meesha gaari ku dardaray ama ku jiiray ee iska eeg ninkani maadaama uusan waxa muunka loola jeedo uusan garanayn wuxuu u fahmay in nin gaari meesha ku jiiray muun haddaadan garanaynin waxaa la yidhaahdaa dameerka xooga leh ninkani waa reer mudug oo waa og yahay in markuu xamar kalaabto la weydiin doono wuxuu xamar ku soo arkay marka arrin wuu haddhow asaxaabtiisii reer mudug uu uga sheekeeyo ayuu rabaa si kasta ayuu yeelay laakiin meeshii waa geli waayey markii dambe ayuu fikiray kadib intuu dib u baxay ayuu qaylo ku dhuftay isagoo leh warkaleexda muunku waa walaalkeeya dadkii oo dhan ayaa hal mar u baneeyey balse markuu meesha soo istaagay ayaa wuxuu arkay dameer meesha yaala dadkii intay yaabeen ayay ku dhaheen war ma dameerka ayaad walaalo tihiin intuu qoslay ayuu yidhi deg degu ma fiicna dadkii ayaa ku qoslay